بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا تعالى جوجتان وايرو تي في يبرنامج كيني لما قعد بحي أرلي مانتا أرلي مانتا أنت بدل ما حنكون فاقدنا أمورها سياسة لغة كي لغالها بلشة أرلي كل لغة صدق هذا ودن كلاه جيبوتي سوماليا إثيوبيا برنامج كينا مانتا وحنا نقوم مرتيا ونشاهد دكتور عثمان وري عمر إسماعيل وجو دلك كندا جارهان إدمنتون sidoo kale halgama jeelan urduux oo asagana ree otowa oo in badan ka hadla arrimaha deegaanada arliya ee xiyaarta soo dhaweyn kadib umar ayaan darka ku soo dhaweynaya ama golaha umar su'aashayda koowaad waxay tahay haldoorkii gobolka ama goboladaasi waxa u muuqdaan kuwa howlgab ah oo kaalintii laga filayay aan ka soo bixin maxaa sababa soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم أدبر السلام يا إيرا تي في يا جيناني يا أمد الصوماليات يا داوان دور تبرامشكا يا دوغة داوان يبا سلام تا إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فايسالو سواشا سيا دان سي كوابان وغيتشو أبو شعب كا ريا أوضل وادد ديار وا إني سبدل يا يددكو يدلكو غباو هلان لكن siyaasiga iyo nimanka haldoorka ee matalana ee meeshaas ku shaqeeya ay dadku xidhan yihiin laakiin dadku inay xidhnaadaan ma aha shakhsiyaad aan ka fikiraynin danta shacabka shacabka waa diyaar inay isbeddel helaan bay rabaan inay calankooga iyo ciidooda ka tashadaan oo mustaqbalkooga cid loo fadhiisan way rabaan ninkastoo la hadasho wax ku leeyahay maxaan ku raadaa u diyaar baan u nahay inaanu ka hadalno diyaar baan u nahay inaan wax ka qabsano diyaar baan u nahay inaan mataqaana meeshani ay matalo kala tago waayo leento maanta markaynu eegno wax alla waxay tahay ma jirto adduunka meel laguma aqoonsano waa jabhad xataa iyadoo hargeysa biyowda cabi imada maanka ada hargeysa xataa biyowda cabila oo maanta waa dhulka nafso wax ka socda iyagii baas haysta meel iyagiis haysataa in dadku ay ku xidhaan oo awarkooda ku xidhiisadaan dee waa laga fiican yahay anigu waxaan aaminsanahay dadka reer awdal inay ka koraan maxaan ku raadaayay inay cid kale u daba fadhiistaan mustaqbalkooda oo dhalinyartu ay soo baxdo oo inay aabbahood waa nin wadalkaasa dhalinyaro wuxuu leeyahay aabbahay odayga odaygu sugaya isagiibaa odaya isagiibaa ilmihiisii iyo ilmihiisii baa jooga maanta aabbihii buu dana sugaya u leeyahay mataqaanaa oo oday kasugaa nimka sugaya aabbaha hadduu taladii mataqaanaa uu noqdo inuu cid kale u shaqeeyo oo goybaa wuxuu ahaa aqabada dad kale bay dhisaan oo kuugu waa one nin mustaqbalka ilmo kala dhisaya shalayta waxaa halkasi cabdiaxdir walaa wuxuu yidhi muuse biixi baa wuxuu yidhi aniga inankayga meesha kama wada talino muuse biixi inankiisa waa taliya waa loo taliya dadkani marka hadda dhaadu odaygu ogolaaday inloo taliyo inanku inuu ogolaado maaha inuu taliyo ogolaado maaha waa inuu taladiisa isagu la yimaado miiska garaaca weyaan laan dadka reeqooygu waa dhul laboo degan yahay weyaan reer awdan laanta qayb bay ka yihiin waa degaan ahaan bay u yihiin maamulkaana way ku jiraan dawla shaqaysta qaarba la shaqaysta laakiin quluubta dadku maaha reer somaliland maaha quluubta dadku waa soomaali laakiin haddiiba ay dhacday inay maanta cid maanta ay u daba fadhiisteen oo ay ku xidhan yihiin oo systemka ay kamid noqdeen oo kamid baa nahay de waxaa qurux badnaan lahayd inay wax ka goosta in la maqlo mayahayn maalinba wax markay wax dhacaan in oday soo fadhiisto miyaan waxaan samaynanaa negasdaygana u qaylaya odaygii waayo waxaa lasoo hadlaya ku ugu jira meesha la soo hadlaya wuxuu leeyahay mataqaana arrinta jirbujiya kii hadlay baa loo soo diraya boqol doora ka hor loo soo diraya dadkii maanta hor fidhiyu lahaa waxaa la sameynaya fidhiyu dadkii maahaba casarka marka la gaaray qaasku soo dhaco dadku dadkii maaha inan iyo odayo qaar baa loo fadhiistay lasma yaqaano wixii ka dhacay hadda shalay maxaa u dambeyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido ninka lagu dilay bakii lagu dilay ee dharka lagala baxay ee kiioo dhaawaca laga tegey qof bini-aadan saa looma galo lan dadku hadday jecel yihiin iyo hadday mataqaanaa maxaan kuraa ayna jeclaynba dadka dadkoogiisa u gelaya ee jabhadiisa u gelayso waxaan ogeyn waqtigii siiraanyo waxaa ka dhacay nuux taani siiraanyo uu masaafuriyey xilku ka qaaday 24 hours xilku ka qaaday maanta laakiin dinaadeerkii u joogo muusa jooga maanta muusana wuxuu rabaa inuu saa dadka ku hayo oo dadka la duleeyo gaajo lagu dilo la garaaco ciidan loo samaystay rru iyo military loo samaystay maalinba qof lasaa laga dhigo la dhahaa siyaasa lama geli doonaa haddii aadaad hadashaan haddaad wax samayn wad balin beertiisii lagu dhex dilayad aragta oon hadlin oo hadduu hadlana maanta markuu hadlay berito hore qaylayon kiiba ahayn oo le waxaan baa ku darayaa madaxweynaha jumhuuriyadda somaliland waxaan baa ku darayaa taliyaha ciidamada ayuu ku leeyahay
متهيئ عيدان باجر ماشي هو ما عيدان قرن باجر عيدان بيليد عيدان ريريد عيدان متقاداي كامر باتا نوح تاني با جوغا ماشي او جوغا ان دادك لا بركعيو دوك لا غلو وريدو ولا سو سوتا هدي اي متقانا ان بدن متقان دادك ريا ودل اي اي, أي لاهاين دول بان لين هي دغان بان لين هي دغان لا سو كفر با حي روكا ولا واي دونا وا دو دوكني وايو صدق كاسانو سبيدل كدعي ونلا سونا صدق سنه دوك كي دغلاين ما سكي دغين وا ديفرنت marka way soo socota maalin maalmeed bay taagan tahay laakiin maanta waxay taagan tahay waqtigii ay ugu dareen bay taagan tahay maanta way way maanta nooc tani muuse biixi ba maanta jooga ama bitimaac rag ba maanta jooga oo talada ku jira oo geed u fadhiya oo rabo dadka la barakiyo saa loo galo maalin ba ninka haldoonka ay ma taqaanay ay rabaan inay wax ka dhigaan inta wax ka dhigaan ba dadka ku dulay ku fariisaa dadkaaga ma hadli karaan maanta dadka hal shalay saa hadli wala la soo hadlo wax la guuri joojiye qof hadli kara ma jiro arrinta hoos u dhiga arso la dhameynaya waxa lagu dhameynaya waxa la wax lagu dhameynaya ma jirto way dawladdu tii barre kamay san dhicin in muxuu ahaa ninka lagaado ninka loo jiray muxuu ahaa maslax maxamed siyaad barre inuu dadka suuqa ku garaaco inuu dadka suuqa baawurta kaga dib kala dego ma dhicin kamay san dhicin siyaad barre maanta laakiin ina muuse bixi arbiisa barta kaga dhayarta suuqa laga baawurta kaga dega waa ina muuse bixin kaga degaya ninka halka wax ka sameeyay waa ina muuse bixi marka waxa weey waa dhalinyada waxa leeyahay adoor badan dhalinyaro jira oo hadli jiray oo umada shabac u soo baxay aha ba maanta waxa loo furay agency laga dhigtay dhiba wax laga dhigtay agency xafiis baa loo furay lagu xafiis ka dhigay waxa loo joog shaqeer baa la siiyay ninku shaqadiisa soo ilaashanaya carruur baa korsanaya buu leeyahay laakiin mar waxa jirta ay noloshu ay dhaantay la dhimato ay dhaantay jirta salaam sana anigu noloshu in la dhimato ayaa mar dhaanta way in mustaqbalka inankaaga laga laalusho oo lagu yiraahdo ma taqaanay wax yar qaado umadaada ah saw saw go hay ka helin adoo arkay ayuu indhaas ka yimid waninka dibta taala arkay ee leeyahay indhaas ka xiro dhalaan ku socdo waxana haarkii waxaan hal maqliin ana had la guuleeyay ee ogolaaday balka war muxuu yahay qofkaas marka umadu way ka bixi doonta waxan laakiin haldoorku laakiin taalintoodii way gaabeen anuu haldoor iyo aqoonyahay iyo ragasi waxba kama sugeeyba oday haldoor siyaasi aqoonyahay inta mid ah kama sugeeyo BHD ba moosoos fadhi hada BHD ba moosoos fadhi hada laarta galabtii soo galay safari shan iyo labaatan sodon BHD ya soo fadhiisa galabtii sheekh ku cabaalkaas nin walba inaan yar buu yahay inuu yahay ma taqaan la konsulta miy nin kasta hada waa BHD ba kuli waa arba dhibal BHD ya aqoonay waxba tarin garaad oo ha sheekeyn kasmay goobta dirirti ya isku ima garoomada ina yar baa loo yahay oo ma taqaan waxa qori waxba la akhriin baa iyo yar loo dhigay consultant oo saaray jeedo oo siiray ayu consultant uu yahay oo waxa qoraa way yahay waan weyn ma doonaa en mudane jeelani en isla su'aashaasi en kalin gabka haldoorkii goboladaasi en muddo 30 sano ku dhaw en bulshadani tacadi badan iyo waxay tirsanayeen iyo dhibaatooyin badan oo wixii iyaga gacantooda ku abuureen ay kaga imanayeen en maxaa marka lagu micneen karaa inta uu Umar sheegay marka laga yimaado ama adigu madama nin inta badan wax ka hadlaa tahay waxaad ku micneyn karaysaa kaalin gabkan inay sabab u tahay horta dhammaantii waan idin salaamayaa assalaamu calaykum ya ara tv cumar faysal inta ka bacdi anigu waxaan rumaysanahay haldoorka qofka haldoori waa qofka dadka tusaale wanaagsan u horka kuwan haynu haldoorka ku sheegaynaa aqoontu caqliga ma koriso ninkii ilaahay caqli siiyey bay wax u tartaa culture baa jiray for long time soo shaqeeyay especially the last 10 years sodonkii sanadood ugu dambeysay la create gareeyeen dadkiina qabsaday baasha lagama boodboodo waxayna qabsaday wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto jabhad dadkeena ka xoog roonaatay oo amxaar wadatay oo jabuutina la socotay baa ina qabsatay waxaad moodaa hkga iyo wixii ka weynaa iyo xitaa kuwa nagu soo dhowba inay la qabsadeen eg awrka iyo faraskaba waa la train gareeyaa in la rarto in la fuulo dadkan waa la train gareeyaa da'dayda iyo wixii ka weyna waxaanaad b h d iyo ka sheekeynaysaan
waxay la qabsadeen rarkiibay la qabsadeen laakiin nasiib wanaag baan war wanaagsan baan inay hayaan anigu aad baan ugu dhex jiraa thousands dhalinyara oo aqoonyahana oo ka baxay berigii hore in badan baynu kusoo jirnay dhammaanteenba waxay la dhiilgaraynayna kuwa culturka la qabsaday rarka hadda waxaa soo baxay dhalinyaro alla koobi karin maaha only soomaaliya maaha ethiopia laftirke way isku wada xidan yihiin resultskana waa la arki mardhow laakiin hal door ma laha gada bursuga hal door hadduu yeelan doonaa dhalinyarada hadda bilaabmaysa waxa weeyaan oday baa laga sheekeeya odaygu waa soo maydaan maqal dad xabaalaha sii qoda oo yidhaahda ilaahu maydka iigu soo rid ku farxa marka la yidhaahdo qof baa dhintay odayaasheennu waa kuwa siyaasiyiinteennu waa kuwa problemkayna haystaa maaha anigu I'm not blaming hortaysaan wax isaaq la yidhahdaa ma jiro runtaana dhii sheegaya problemkan jira maaha waa nuux taani cabitima cadde muuse biixi iyo inta la associate garaysa miyaad og tihiin in jeel gaara loo sameeyey gadabuursiga oo la yidhaahdo jeelka tababarka gadabuursi ingiriis bay ku sheegeen oo sidaa laygu sheegay waxaa la yidhahdaa muddoba dhowr qoro horena waan ka hadlay laakiin xalay baa la iisto confirm gareeyey qof gadabuursihii ma galo askari kuwan u shaqeeyey gadabuursi looma ogola inay agteeda kasoo wareegaan waxaa gala dad loogu talagalay saaqayntooda badan ma ogo waa nuux taani muuse biixi abiibtima cadde qoladaa la qarameeyeen dee asar haanisaan baahay raggani anigu waxba kama gabado waa siday tahay weyn iyagaa sheegay reeruhugii baa sheegay kuway sheegtaan baa sheegay oo war annaga ma hatiyaan baan ka taaganahay annaga labsaxeen waxaa jeel la yidhaahdo ku yaalaa isha boorama waxaa loogu talagalay pacific gadabuurtiga waxaa la yidhahdaa jeel gadabuursi jeel for training nacam waxaa waa lagu soo xiniyaha lagaga siibaya macnuhu waa intaa problemkeenu maaha anigu waxaan ogahay muuse biixin inaynu kuu iman karin nuux taanina kuu iman karin cid kalena kuiman karin anigu idaacaddayda waan ka sheegaa waxna sheegi maayo laakiin waxaan kuu sheegaya kuwa ruqi jooga kuwa jooga maxay ahayd maxaa la yidhahdaa meeshii baki kuwa boorama jooga ee madaxda sheeganaya kuwa askartaa kuwa masaajidada jooga ee bridgegareeya qaar ka mid a odayaasha waynu ognahayba kuwa maxkamadaha jooga iyo intaasoo dilaara yaa soo horkacaya gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu kuwa iska qabto kuwa haddii aynu iska qabanno kuwan kale habeen ma joogayaan dhulka waxaan laga sheekeeye ee laan iyo waxaan la leeyahna wax jira maaha runtaan kuu sheegaya problemkeena waxaa u horreeya kuwaa sheegta xildhibaanada hargeysa jooga hadday maanta ka soo baxaan oo yidhaahdaan war annagu inigama midnihin waxani wax la aqoonsan yahay maaha wax jira maaha waraaqay soo daabacdeen oo lacagta kaaga qaataan dollarka wax alla wax ka jira haba yaraate ma jiro kaamana xoog roona laakiin maxaa dadkan haya kuwan maantaan dhegaysanaya mid xildhibaan sheeganayo dinacadoo halkan kanadana joogi jira wuxuu difaacayaa kii u rarna waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay iskaga yimaadaan meesha waa lagu kala tegayaa wuuna xoroobayaa gadabuurso dhulkiisana uu ka tashan doonaa waxaa la marayaa meesha la yidhahdo cumar uu garanaya adu mooyaan inaad garanaysa alo maalin dhaweyn
laba inamood oo aloog lugeynaya lagu arkay taanta way xiran yihiin qoridii qof dhulka qoriyo cid walba way iska sidan markii waa lagu dhici waayey iyagoo magaalada iska dhex socdo jariishan ayaa la qabtay waa ina roob waxaa la yidhahdaa ina ladiya roob leh inaad garan isid cumarow boorama lagama ogeyno xidha imika 2 weeks almost uu xidhay qolooyinkiibuu ayaa lala qabtay waxoogaa dabadeed laakiin iyagoo xidhan baa la qabtay yar kaloo reerdud baa xidhan ninka soo qabtay waad garanaysaan waa raweero marka inagu muusana wax inaga qaadi maayo ninka kale ee nuuxtaani ee la qarameeyeyna wax inaga qaadi maaya abiibti macadana wax inaga qaadi maayaan laakiin waa maxay mushkiladeenu kuwa innaga magaceenna sita yaa horbooday ha u horeeyaa kuwa xildhibaanada sheegay waye aad baad umaadsantahay cumar qodobkeeni labaad waxaa jira wax loogu yeero oo inta badanla muuqata barakicin iyo saboolayn iyo cagajugleyn oo waxaa la yidhaahdaa bini'aadamka marka la sabooleeyo oo la cagajugleeyo way fududa inay ka haajiraan deegaanadooda arrintaasi sidee baa looga hortegi karaa suaal wanaagsan arrintaasi way jirtaa oo dembuday socotay oo dee meelo badan bay ka dhacday oo mataqaanaa barakicintaasi iyo cagajugleyntaasi meelo badan bay ka jirtaa daad warkanay lughaya waxa ka socda maxaan ku dhaha soomaaliya deegaanka waxa ka socda in ciidan maalinba la keenayo ciidanba la keenayo dumarkii la dhacayo xoolaha laga qalanayo yacni waxa wadaara waxa weeyaan qaar inaga inaga mid a ayaa dadka waliba askarta saxoo loo qalaa waliba qaar baa yidhahda askarta xoo lagu soo qala qaar la socdaa jira oo mataqaanaa deegaanka hor socda marka kuwa laga takhaluso waxaan aaminsanahay waxaan iyo dhammaan dadka anigu ku kalsoonahay deegaanka degan inana taa ka mida dhulkooga inan bixinay wayna og yihiin ka mataqaanaaye maxaa la socdana way og yihiin laakiin waxa weeye horgalaha maalinta iska qabtaan dadku ay ku toosaan wayna toosayaan maalintana way tooseen sidii hore maaha dadku maaha kii shalay durbaanka loo garaaci jiray laakiin waxaan aaminsanahay anigu in arrintaasi maanta ay meel fiican marayso oo dadku ay baraarugsan yihiin dhulkooga inana taa ka bixi karin ayna mataqaana diyaar yihiin ay ku dhintaan wayna ku dhimanayaan waana ku barbartaaganahay marka maalinta iska qabtaan horgaluhooga xoolaha xoolaha lagu soo qalo ee hor socda ee nuuctaani u shaqaynaya ee muuse u shaqaynaya ee askartan iyo waxaan hor socda ee deegaanka uu kasoo jeeda cumarow askar ma ma xasuustataa nimankii seemaal dadka ku qalay waa kuwa maanta jooga wey baa soo wey exactly waa kuwii baa la soo kaxeeyey waa lagu soo qurxiyaa kuwo kale waa nimankii dariiqa isku taagay ee nimankii laayey magacdooda la garanaya hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya askar maaha waa sidaa sheegtay weyaan maxaa kula jeeyaan waxa weya waa magac baa loo sameeyey waxa lal ciidan qaran ciidan qaran waxa lama jiro allahu naxariistee oday reer diraal ahaa nuux barkhadla wuxuu yidhi marka aan helo janan beesheeda ka tirsan oo ciidanka igu jira markaan helo ayaan anigu aaminayaa bul ciidankan oday waxaa jiray wasiir ahaa loon jiray wasiir duur waxaa lagu bedelay rutu sheegay cirkaa loo diray markiiba ilaa maanta siyaasadda meel kasoo galu leeyahy loomana ogolo inu soo galo waayo runtuu sheegay wixii jiray buu sheegay hadday sayrac noqoto iyo hadday noqoto seemaal wixii ka dhacayba labada runtuu ka sheegay ninkii ilaa hadda uu ahaad geed waaye wey xilkiisu ku waayey markuu runtu sheegay wuu yihi waa qalad waxaa dhaa soo meesha ka socda marka waxaan leeyahay dadku ha ku baraarugaan hana arkaan ciidanka inaan ka mid ahayn ciidan reera iyo jabhad reera system reera maamul reera maxaa saddexda waaxooda maamulka lagu sheego hadday maxkamad noqoto hadday fulin noqoto hadday baarlamaan noqoto waa reer wey ninka markaa taa aaminaya wax u dacwoonaya waa nin u dacwoonaya ninkii dilay ku dacwoonaya oo maxkamada u jooga kii soo xiday ayaa obi ku qoraya haddana waxaa maqal jira etoobiya ninka ku xidhaa ku damiinta amaan horu yimid de nuuxtaani amaan horu tuuga kusoo galay boorama
wuxuu siday 10 milyan oo waraaqaha ay sameysteen u doonayeen 10 milyan waa dadku waa beenta ka korto beenta ka koraan aroon in badan ka hadlay waxaan Soomaaliga anta la sheego reer awdal ba saa waxa yaa sida global ka baan taas halkaas uu saarantay reer awdal haday sii dayaan reer awdal habeen ma sii jirso one single minute ma jirso hadii baan tiraan ka baxnay baarlamaan ka dhigta subax haday maanta xildhibaanadaas ilaa waa tashanana oo dadka telefoon noqonayaan maanta ugu dambeeyna system kaas ay duug wala ka hayaacay walaa humanitarian walaa adduunyo kale walaa collapse buu noqonayaa oo kalaas kulubaya laakiin waxa weey awooddaaga markuu ilaahay ku tusi waayo ee gaajo ugu daaqad kale kala aragto qaar baad daaqad kale arkaya oo daaqadana arkayno madan ay ku hor u taqanaa ku waayo wax ku gaarayso inaad maalin asiraado u dhigtaan haysta maaha waana awooddaada tijaabada ay no imaan faa waxani waan dadka ay ku tarkoon noqonayaa intaan haday yiraahdaan maxallibanada maanta gobolka oo ku jira walow inay doonaan Soomaaliland markaas ay kugu dambayn ay ku dambeysaa laakiin ma fiican anigu my own opinion waa wax feega inta la joogtaana waa in self interest kooga eeganayto oo ogrunta mooxad weligeed ma dhacayso inay dowlad noqoto la aqoonsan never waan dhacaynin on dhacayn everybody knows iyaga og innaga og laakiin mushkiladu waxa weeyaan dadkii waxay ka raaceen dadayda iyo wixii naga weynaaba salaf inta qof walba tiisa yar waadiga arkay North America joogan uma baahna iyagii baa ololeynaya rag waaweyn Minnesota waxyaabaha ka socda madaxa ku waxa la yaa ka dhexgay jiranka waxa la yaa nimba waxa la soo hadaa wixii guri nimbaasho waa ninkan maxaa waaran kulo wixii guri ina mooge yarka mayrka hargeysa ayaa la soo hadlo soo yiri bataqaanaa lacag fiican baa wuxuu sameeyay intaas ugu shaqeynaya qaar baa Muusa Islaame ku shaqeynaya lacagta oo ku maqan gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay dabcan runtii waxaan kusoo gunaanadaynaa iminka waxaa la wadaa sheeko ah Muuse wuxuu soo dhisi doonaa xisbiga kulmiye dib u habeyn ayuu ku sameynaya waxaa la sheegay magaalada Hargeysa in parking rag badan ku jiraan rag badan oo waliba dadkii aqoonta lahaa ee reer awdal dad badan oo la soo shaqeeyay dowladii hore parking baa lagu wada jiraayo Muuse dhabarka ka soo wada taabtay halkaana waxaa la filayaa in uu ka dhici doono isku dhac bulsho arintaas sidee waa tan jeelani soo dhawo gunaanadki haddaan xuquuqa lahay kuwaas waa kuwii aan sheegaynaa waa kuwa already kula jira dambiga iyo kuwa gaya inay ka qayb galaan haddaan fahmay hadalkaagi rag badan baa dhabarka laga soo taabto leedii adiga weeyaan waa you the only one all of them ma garanaysa nin walba meel madow intoo lagu soo taabtaa leedii you the only one ma shacabka mise kuwa shacabku boqolkiiba 90 ma rumaysna wax Soomaaliyaan la yidhaahdo wax xisbi la yidhaahdo wax dan la yidhaahdo eg marxalad baa la marayay haddaan hoos u yar dhaadhaco makaahil maanta wuu og yahay waxaa soo maray cabdiraxmaan aw cali waxaa soo maray muxuu ahaa daahir rayaale mahadcase way u cusbayd intii qalca maalintii uu seylaciimidabe mahadcase ka tayo wanaagsanaayeen iskaga duubnaayeen waxaa la ogaaday waxaan inay baabaayo ninkii Hargeysa tegaya waa nin shaqa tegay mushkiladda u weyne haddaba waa maxay xabar baa loo socdaa anigu jiraan hayaa Juuse Biixi inuu ogolaaday oo negotiation Maraykan iyo waxbaa jira xabar baa loo socdaa laakiin waxay ku negotiate garaynayaan waxa weeye ayaan lagala hadlin intaa la yidhaahdo ay magaca ugu yeedhaan aniga waa iga xaaraan inaan idhaahdo waayo wax jira maaha intaa ay magaca ugu yeedhaan inaan lagala hadal laakiin calanka iyo ciidanka iyo baasaboorka iyo lacagtu ka dhexeeyaan macnihii waxa weeyaan maanta dhibaatada haysata
كوين الحلبان هذا حمر شو ما قفكي شقتها ما قفكي ريبريزنتيف فالنقطة عيد هو مسؤول يا عيد هو مسؤول كي يهمي شفتو مصبي حلاك مسؤول ولا قال هذا ليه بهي بور ما يلا يوحي سيل عيالا يوحي له هيا يلا ولا وحنا قال هذا اللي بيله ولا وحنا قال هذا اللي محوها ميت كروح الحلبان because وحب الفرح وما يشلان that's why هل كان وكيل لي نوغي هاي هل كان دوابا رئيادة سابن هاي لكن أنا أقول لك سبحانه هاي دالي يرادو they are ready they are fed up وحي خاتيان بكتاغيهين ديار بيغويهين إن النفطو دي يمال كوغي يولي بأس سمران هدي طبان سنردكو قادة نيسا كلمدو ما ربا هل كانينا بقرانة سبرانو چنتية أنت تكتئوري ويتجرو وحول بعد كوعد وقوع يقول نود أمريكا شو من الصوت أو كلام بدين هي أنو بحري دليل يرضى يا ربعنا كلمة كويلة just imagine واحد كيف كتها أتقول سيل عند كذا هذا بستي لو هاي فيشين بورك سمايستي إير بور بور ملا هذا هاي ترى يلا أنت أون كيف كتها وأنت لقاهر جوغرة أنت أتروح يكون حيران تاي إن دوك إلهي الكسية الدقريت أتلدي سادو سيدا قولت كو يهران كرتانا واحد فيه قال الله رمريا فيه قاينا إنا دروميستيد إنا قف نغون كرتيد وحبدل كرا وكبح وأما سيدا هاي عمر محب شو قولنا ندس قلت وأنت أول شيء بعد كل ما سيتأكدين يا وحويان وحلاق وحلاق أدور دوله أو دله أو بيت يبيره بله يبور يبنام بله أيا وحلاق عندي كي هنا سوال لقى عندي سوال بلق عندي سوال محاك عندي ما إله بس سوال كعندي كي مساعدك عندي سوال نمو بالقو يالقو أبوري هنا أمينتو هنا سوال تايكم الكلام سبولي إن العشور تهرجي صار عن تو أيالك يالك وش يقول العشور تهر عن تا قبل كونتريبيوتر قبل كواحد مسؤول كردي على وش يجي إلى هني مكهدي وسير كي ود وسير كي ود دوري سيرانية أيا يدي قبل خلاص يا أقول عشور بعد بحين توا قبل كأول وانو جاي بورما قري على كلام بحال ده بدأ بحين وياه بورما مسؤول قري باش يا أبي هذا تعرف بيريس كأقول بدلني وادت كريا أول وعي سكن بالي قبلها كان ما بحيان تقديري سناجي صول ما بحيا عشو أقرب قال عشوت هذا وآخر ما لقى قال لكن ماشاء الله قال لقى النور هذا اللي بنور يعني هالجيل صباح لا كتير تو لقوا إكسسار كريو أود تمام كل شيء يعني لقوا المحاك ولا إكسسار كريو وقبل كأوضب لكن وحليها ده ليرتوا وحليها وإلى هاي صباح اللي جبنا دقي دول كانوا دقينه هو غني كريس سوس كا إنه جو فيلم إلى هاي نسي لكن هذه الرصاص كأي أنا كنت أكل في كريه ويدو، أول جود ديدو أول جود هذا ما سمين كرتى، واحد أقول دكان ما يلا كرتى، واحد أقول أربعة ما يلا كرتى، واحد أقول بعمسر ما يلا كرتى، بعمسر كمر كيف بلو بيسد شو، أربعة أربعة كم واحد دكان على غير ده، أروح عنكرنا يعني أكن لا تشوفه، أربعة كله دكان دبي، أربعة تي سي بقى صدق لح بلاط بيدكان بلو كرتى. waxa loo xisaabiyay intii magaalada degada ku jirtay baa loo xisaabiyay inta loo soo roogay markabkii ku taabad ku xirnayd oo loo cashuur waayay markabkii baa idii walaal aamsi gala dajiya waa laga dajiyay soo baa loo dhigay waxa la lama cashuur iyo taariifad loo raadinaya taariifad baa lagu raadinayaa gaar aadiga oo Soomaalanta maamulka mid ka jira aan jirin baa lagu raadinayaa markaas taariifad cusub lagu sameeyay aadiga oo lagu leeyahay maanta ku cashuuro adiga la celi walaal waxna xusuustaa من شر ما كفيم دي وعراب كيني بقى 1994 كوعراب كيني عرابتي وكيني ده كده مركي العشول وياه مركب كيم وكوري أنا بحنا يا نول كده ما بين جيبوتي كده شيء مركب تعرف النور هالشيء اللي هي تعرف دي والله هو يا أخي قاعد لي أما أنت أكو عشورة ما يسكت عشرة خو مركب كيم وكوري واحد بحنا يا نول بقى بحنا يا إلا جيبوتي كل شيء جيبوتي كل شيء نكي نكي وده كده ديبو صنعه cerno ku degan yada oo netiga lama garanayo ni weyn buha oo Richard Maria oo cerno ka degana yeeris degana buha oo dalkiisa yiri bal dalkaaga wax ku soo kordhigo shad buu keenay oo dalka wax tar lahayd buu keenay
waxa laga soo gashay markii aakhirkii waxa laga soo geliyay ma taqaanaa waxa laga soo gashay loo yaacdo halkaas lagu soo cashuuray si kale uu soo gashay ninkii waa dhiyo jabeed dalka uu ka noqday boqolaal baa laakiin maanta tacriifada lagu raadinaya waa tacriifad beelad baa lagu raadinaya maanta marka waxaan leeyahay waa ilaahay baa qali naga dhigay haddaa sidaa uu sheegay jeenaani adiga oo calan leh oo eriboord leh oo dekad leh oo resourcekaaga la soo baxay bal ka fikirada oo soomaali ka mid a soomaali waayaad quudin kartaa gobolkuna soomaali oo dhan buu quudin karaa resource ku jiraa soodi arkaya banki diida waale 25 million kintaal baa ka soo bixi karaa haddii saani waa each time 3 times buu baxaa bahalkani maxay ahayd qamadigu 25% baa beeran oo dee rafa weliba oo dadku iyaguna la dhacdhacayaan harumo waxaa ku yaala 700 oo beero oo khudrada dariiq ma haystaan waxba ma haystaan waan wadnaa hawsheedana alxamdulilah dhalinyaradu way kacday inaga daaya wax haldoor la yidhaahdo oo inaga horreeyey mdoorka noqonaysa saaad sheegtay haldoor ma jiro oo odaga halkaas ka dhiga oday intii soo shaqeyna waa soo shaqeeyey haldoor wax la yidhahdana ma jiro aqoonyaha wax la yidhahdaa ma jiro aqoonta waa aniga ahay bad muusehoos fadhiya oo ma taqaanaa xaabaya mogtaag marka waxaan leenahay dhalinyarta soo baxday maanta ee mustaqbalka dalkooga iyo dadkooga waa inay u heeshaan baa la rabaa oy soo baxaan oo codkoo kor qaadaan oo ay fahmaan inay yihiin muwaadiniin dalkani wax laga weydiinayo nin dalkiisii aan waxba laga weydiinay baka waran waddanka anu aan degana canada waxaa dhacday gobolkaan degana waa gobol resourceka oil soo saaraa percentagekii ay ka qaadanayeen isku diideen calankii federaalka la dejiyey layidhi no nama anfacayo calanka federaalku haddii una mustaqbalka ilmaha iyaga wax tiray half an hour gudaheed baa lagu saxay wixii doonayeen oo layidhi wax walba waan i ogolnahay reer awdal waxaan leeyahay war haddayna systemka meesha ku jira ina anfacayn haddaad jeclaateen oo iska jeclaateen waxbaa iska jeclaan karaa haddaad jeclaateen somalilaa jeceshihiin de wax la qaybsada haddii kale wixiina samaysta oo mustaqbalka caruurtiina iyo jiilal soo socda ha ka faa'iidaystaan laakiin inaad cid u shaqaysaan aad kuuli noqotaan kuuli waad noqon aakhirkana waxaa laga yaabaa inuu jiisan iska qayin mis sidii ma taqaanaa marka intaasaan kusoo kaba waxaan leeyahay wax maqla oo hadla intaasaanokay aad iyo aad baad umaadsantihiin inta ayaan kusoo afmeelaynaa barnaamijkeenii maanta arlia maanta aynu kaga hadlaynay khiyaarta cumar iyo jeylani iyo dhammaan inta onlineka ku jirto iyo kuwa soo geli doonaba waxaan idin leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah